nay la maaneyaasha sanadkiisa meeya in ka badan $200,000 ilaa iyo shaqsiga ama singalka sameeya sanadkii $100,000 waa laga dawo yimid oo maaragtay faraqa la haystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan, war degdeg ah, update rasmi ah ayaan idiin wadaa. Isbeddel yar oo dhacay, wadnahan yaa la qabsanin oo yaa la naxin, isbeddel saa u weyna maahan. I believe dadka se u badan yihiin ma saameyn doono, dad yar ayuu saameyn doonaa. So yaa la naxin insha allah. Isbeddel yar oo ku saabsan lacagtii stimulation jeega oo dadka eligible u noqon doona ayaa soo baxday. Marka waxaan aad u jeclahay inaan update kasta aan soo helo aan horay idinkula wadaago oo farta idinka soo saaro insha allah. Idinkana dee maxaa sugaysiin? Waxaa sugaysiin waxay tahay inaad idinkana share garaysaan oo asxaabtiina aad la wadaagtaan oo maaragtay commentigana commentiga hala soo shido. Commentiga maalmaha ma shidno, indho isku haya, ma aqaana kafey muu raba, shaah muu raba, waa garan lahay warkaaliya. Dee soo shida bahasha, sidoo kalena like-tana hala saaro insha allah. Update-ka aan idin hayo ayaan gudigalayaa insha allah. War badan ma jiro, warka waa yareynaynaa, waxtarkiisan badinaynaa insha allah. Okay, update-ka waxa uu noqonayaa sida horay aqalka hoose ee baarlamaanka Mareykanka ee house-ka loo yaqaano ay ansixiyeen waxay ahayd in dadka sanadkii sameeya in ka badan $200,000 sanadkii sameeya ee kabaliska loo yaqaano ama spouse-ka loo yaqaano ama lamaanayaasha loo yaqaano ama ninka naagtiisa loo yaqaano sidaa rabtay u fasiro. Soo dadkaasi oo sanadkii $200,000 sameeya waa eligible ayay u ahaayeen budgetkii hore sida loogu talagalay ee aqalka hoose ay u soo ansixiyeen. Sidoo kalena shaqsiyaadka ayagana sameeya $100,000 iyo ka badan eligible ayay u ahaayeen markii hore. Laakiin hadda sheekadu waa la iskaga dayimid, faraqaa la ishayaa, kobta kobta la iskula gashtay, waa la yaaban yahay. So asxaabtaasi oo dhan oo hadda aan kasoo hadalnay lamaanayaasha sanadkii sameeya in ka badan $200,000 ilaa iyo shaqsiga ama singalka sameeya sanadkii $100,000 waa laga dawo yimid oo maaragtay faraqa la haystaa. Marka markii hore sabtidii hadda aynu soo dhaafaynay, aqalka hoose waxa uu ansixiyey in dadkaasi maaragtay ay eligible yihiin, hase yeeshee hadda waa laga dayimid oo eligible ma ahan. Okay, so aan fahanno, aan ku celiyo, dadka sameeya $200,000 ee isqaba lamaanayaasha spouse-ka, kabliska, ama ninka inaagtiisa ama ninka iyo xaaskiis, hadba sidaa rabtid carabi ma aqaan xataa ku sheegi lahaa hadaan carabi aqaana xataa. Marka waxaa la yidhi ayaga ma qaadan doonaan, no jack for them. Okay, wax jeega ay leeyihiin ma lahan, zero waaye, eligible uma ahan ayaa la yidhi. Qorshaha hadduu socdaa, inkastoo uusan official ahayn, wargeyska codka dheer ee Mareykan laga leeyahay AEB ayaa programkaasi soo shaaciyay iyo CNN-ka. Heshiis ay wada gaareen dimuqraadiyiinta iyo madaxweyne Biden waaye si barnaamijkan si faasta ah loo gudbiyo, waayo waxaa maaragtay horyaala qoladii Republikaanka ee rabtaa in programkan is hortaagto, laakiin waxbaa laga bedelay saa ula socda. Shaqsiga marka sameeya sanadkii $100,000 isagana eligible uma ahan, halka budgetkii hore uu eligible u ahaa. Budgetkii hore ay soo ansixiyeen aqalka hoose, laakiin hadda waxaa la isla gaaray heshiis madaxweynaha iyo waxaa maaragtay heshiis gaaray ninka aqlabiyadda iska leh aqalka hoose. Heshiis ay wada gaareen oo dimuqraadiyiinta ah, waxaana la yiriiray dadka eligible-ka u noqonaya. So yaa marka eligible u ah? Waxaa eligible ah dadka isqaba lamaanayaasha ka yar sameeya $100,000 sanadkii
eligible u yihiin waxayna eligible u yihiin ay u yihiin lacagtii hore ay qaadan jireen oo ahayd $1,400 ee loogu talgalay qaadan jireen yaan dhihin waxan ka wadaa loogu talgalay sidoo kale shakhsiga sameeya wax ka yar $75,000 in eligible ayuu yahay isagana CDC hore wax lagama taabanin laakiin waxa la jaray si fiican inuu fahdaana raba waxa la jaray dadka maaragtay awl programki hore ilaa iyo $200,000 lamaanayaasha sameeya eligible ayay u ahaayeen ilaa iyo shakhsi ilaa iyo $100,000 sameeya eligible ayuu ahaa hase yeeshee hadda groupkaas oo dhan qadka laga tuuray waxaa la soo reebay oo kaliya ee lamaanayaasha wax ka yar $150,000 sameeya eligible ayay yihiin sidooday u qaadan doonaan waxaana eligible u yihiin lacagtii horeyba loo qoondeeyo ah $1,400 waxba lagama bedelin lacagtaasi sidoo kalena shaqsiga sameeya wax ka yar $75,000 sanadkii isagana waxba lagama bedelin sidiisu ayuu u qaadanayaa tusaale ahaan single mother haddaa tahay lacagtaadu waa leedahay caruurtaaduna way leeyihiin single father haddaa tahay caruurtaadu way leeyihiin adigana waa leedahay haddii nin inaagtiisa aad tihiin oo isla joogtiinna oo sanadkii aad samaysan wax keer $150,000 adigana waa leedahay xaaskana way leedahay caruurtana way leeyihiin iyadana waa taa clear soo maahan dhanka kale marka maxaa la sameeyey waay marka okay qof kasta ama lamaane kasta nin iyo naag kasta isqaba ama xaas kasta ama family kasta oo wada jooga okay ama lamaaniyaal kasta oo isla jooga oo maaragtay sameeyaan sanadkii wax ka badan $160,000 lama siinaayo waa laga jaray dadkaasi okay marka waxay hoos imaadaan dadka sameeya $200,000 ayay hoos imaadaan so sanadka lacagtii aad samaysay haddii ay ka badan tahay $160,000 adiga iyo xaaskaagii marka la isku daro adiga iyo xaajiyadaadii marka la isku daro lacagtiina hadday ka badatay $160,000 eligible uma tihiin oo laydima siinayo qorshaha cusub ee maanta heshiiska lagu gaaray waa sidaasi yaa gaaray heshiiska madaxweynaha ee dimuqraadiyiinta gaaray Nairobi-na lagu sameeyay waa la soo yareeyay weli laakiin hasdihin shaaciyaana dhahay wixii waa afgarada laga gaaray hadhihin afgarad weli lagama gaarin waxaa yaala oo maanta berito oo kasii hadli doona aqalka sare ee baarlamaanka Mareykanka ayaa kasii hadli doona ka doodi doona ansixin doona ama diidi doona taas ayaga u taala laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa dimuqraadiyiinta heshiiska ay gaareen in lacagtaasi saas loo dhimo okay shakhsiga marka sameeya isagana wax ka badan $80,000 sanadkii isagana eligible u ah uma ahan tusaale ahaan single mother ayaa tahay sanadkii waxa ku soo gasho in ka badan $80,000 eligible uma tihiin lacagtaasi oo laguma siinayo waxaa tahay single father waxaa samaysaa sanadkii $80,000 ayaa samaysaa eligible uma tihiin oo laguma siinayo waxaa tahay single caadi ah weligiisaba guursanin ayaa tahay $80,000 ayaa samaysaa laguma siinayo adi iyo xaaskaagii oo wada jira sanadkii waxaa samaysaan in ka badan $160,000 gruubkaasi haddaa tihiin laydama siinayo eligible ma tihiin okay waxayna sida ay ugu saleeyaan waxay tahay si fast ah loo approve gareeyo hawshana u socota ayaa loo yeelay so laakiin hal mid yaana lagu qaldin yaan la isku qaldin yaan lagu wareerin insha allah weli qorshihii ka doodistiisa way socotaa waxaa hadda caawa hadda aan idin la hadlayo u fadhiya baarlamaanka aqalka sare senatka ayaa hadda u fadhiya senate representative-ka ayaa hadda u fadhiya ama aqalka sare ee Mareykanka ayaa hadda u fadhiya way ka doodayaan caawa ilaa iyo beri dambo adiga waxaa la rajaynayaa in jumcaha ama isniinta ay update soo baxaan wixii kasoo horumarana insha allah biillahi kariim qofka ugu horeeya daawada ayaa noqon doontaa haddii aniga naf aan qabo idinkana naf aa qabtiin insha allah wixii update waa idinla soo wadaagi doonaa weli qorshihii wuu socdaa waa laga doodayaa taasi horta aan fahanno
oo ma aragtay waa loo fadhiyo weli lama ansixinin laakiin waxaa la doonayaa sida la rabo oo ku talagalka uu yahay wuxuu yahay 11 beri gudahood everything in lagu soo dhameeyo xitaa madaxweynaha uu soo saxiixo Marchdan hadda aynu ku jirno 14-keedii ayaa la doonayaa madaxweynaha inuu saxiixo marka inta madaxweynaha uu san saxiixin waxa ka horeeya in la is soo afgarto oo aqalka sare ay soo ansixiyaan oo ma aragtay ay soo meel mariyaan hadii aqalka sare ay soo meel mariyaan madaxweynaha uu imaaneysa 14-ka bishan madaxweynahana maaragtay inuu saxiixi doono insha Allah abdeedkaasaan rabay inaan idin la wadaago intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa subscribe like share insha Allah intaan dib dambe u kulmi doono nabadiini noolu kulantee iyo ammaanow assalaamu calaykum wa rahmatullah